كوزارة عافمات أهانا وحايدين بالقاضينا إن نقرب كينا تاجنا دكاترة الصومالية وقبنايا شكله وهري شرع المياه maanta waxaa halkan inoogu soo gabagaboobay shir cilmiyeedkii koowaad ay qabanayeen ururka dhaqaatiirta lafaha Soomaaliya run ahaantii wuxuu ahaa shir cilmiyeed wax badan iyo laisku weydaarsaday khudbada ilaa 40 gaarayana laga soo jeediyey iyo dhacdooyin wadanka dadka qaar ay ku haysteen inaan wadanka lagu xallin karin ee halkan maanta ku ogaadeen in lagu xallin karo wadankeena Soomaaliya waxaana rajaynayaa sanadaha soo socda inaan ka maarmi doono in bulshadeena Soomaaliyeed ay u qabto baahiyo caafimaad ee xagga lafaha inay u aado dibadda shirkaas wuxuu bilow yahay sharar badan oo insha Allah sanadada noqon doona oo ururka dhaqaatiirta lafaha uu sanad walba ku soo bandhigi doono horumarada dhanka cilmi baarisada caafimaadka lafaha laga sameeyo kuwaas oo ujeedkoodu yahay in kor loogu qaado tayada adeegga caafimaadka lafaha aan insha Allah wajeenina anagoo kaashanayno dhammaan dhaqaatiirta kala duwan qaybaha kala duwan ee bulshada bukaanada in aan kor u qaadno daryeelka adeegyada caafimaadka lafaha. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aniga magacayga Dr. Maria Cumar Salaad waxaa aad farxad ii ah inaan ka qayb galo shirkan oo maanta u ahaa First Orthopedic Conference oo lagu qabto Soomaaliya. Waxaan kaloo aad ugu bogaadinaa sida qaabka ugu fiican oo loo soo hagaajiyay time managementiga loo sameeyay looguna faa'iideeyay ummadda ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay ururada kalena inay ku daysadaan ummadana loo badiyo konferensiyada saan oo kale dhaqaatiirta especially soo baxaya magaalada waxaa noo soo gabagaboobay shirkeennii ugu horreeyey shir cilmiyeedka dhaqaatiirta lafaha Soomaaliyeed si guul noogu soo dhamaaday waxaa ka soo baxay warbixino iyo doodo aad u anfacaya bulshada Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa shirkan shirkiisa kale inuu ka fiicnaan doono ka weynaan doono dhaqaatiirta lafaha Soomaaliyeedna intaan ka ballaaran doonaan